بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل العقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر علي دعو يذكر إله سبحانه وتعالى هذا صدح جركو عليسو adoo lix saac fadhiyay meesha salaada subax aada ku tukatay oo lixdaas saacadood ilahay kaliya aada xuseysay nabiga caley salato wasalaam ayaa salaada subax markii la tukaday kadib ayaa wuxuu ka tegay jaweria oo musalligeeda meesha ay ku tukaneysay fadhisa wuxuu soo laabtay rasuulka aley s salaam salaada duhur oo wax yar ay ka harsan tahay ayuu jaweria kusoo laabtay markuu kusoo laabtay wuxuu arkay jaweriya oo meesheedii weli fadhisa wuxuu dhahay jaweriya meeshii aan kaaga tegay mayaad weli fadhisaa jaweria waxay tiri oo xaaskii rasuulka ahayd nabiga aleyis salatu wasalaam xaaskiisa ahayd waxay ku tiri yaa rasuul allah rasuulka ilaaho salaada subax kadib meeshii aan fadhiyay oo ilaahay xuskiisa aan ku bilaabay dikriga ilaahi subxaana wa tacaala meeshii aan weli fadhiyaa markaasaa wuxuu yihi juweriay waxaa jirto saddex jeer aan waxaan ku celiyey kelimaad oo xuska ilaahay ah waxay u dhigantaa subaxdii markaad meeshaas fariisatay ilaa hadda wakhtigan duhurka aada fadhiso inta ilaahay aada xusaysay waxaa u dhiganta afartaas kelimadood aan akhriyay oo saddex jeer aan ku soo celiyay maxay tahay marka walaal kasta inuu barto waay sababtoo ah waxaa laguu soo koobay ajirka iyo thawaabki lix saacadood adoo meesha aada ku tukatay weyse ku fadhiya aada heli lahayd ayaa waxaa lagugu soo koobay afar kalimaad oo saddex jer aada ku celiso maxay yihiin subxaana allahi wabixamdi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati أنك علي سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزينة عرشي ومداد كلماتي أنك علي مركر سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزينة عرشي ومداد كلماتي معناه ذكر قاسي سبحان الله وحان زهن إلهي وحمان إن نقصان أو ننكفق ilaahay baa dhammaystiran ayaad leedahay oon la mid ahayn bani aadamka oo nuqsaan ah iyo makhluuqaadka oo dhan wabixamdi mahad oo dhan ilahay isagaa ku dheehan wax walboo nicmo ah oo insaanka ama makhluuqaadka la siiyey waxaa ku mahadsan ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya u bixiyey intaas jeeraa waxaan subxaan allahi wabixamdia waxaan ku celcelinayaa cadada khalqi tirada ilaahay makhluuqaadka uu abuuray manaa khalqiga ilaahay abuuray oo dhan tiradoo inta uu la egyahay ilaahba ogaxog ma laha oo jeeraa waxaan dhahayaa subxaan allahi wabxamdi waridaa nafsi intuu ilaahay subxaana wa tacaala uu raali ka noqonayaan dhahayaa ama tafsiir kale ilaahay subxaana wa tacaala aan waxaan ku weydiisanayaa raali ahaanshihiisa dhihitaanka kelimadaasi culus oo digriga ah oo weyneynta ilaahay iyo mahad celintiisa ah aan waxaan ugu dhawaanaa ilaahay inuu raali iga noqdo raado ahaanshaa ilaahayna janada way ka weyntaha wazinata carshi carshiga ilaahay oo ah makhluuqa ugu weyn oo ilaahay abuuray culeyskiisa intuu la egyahay oo waxaan dhahayaa subxaan allahi wabixamdi oo micnaheeda loola jeedo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray makhluuqaadka ugu weyn culeyskiisa intuu la egyahay aan ku xusaayaa ilaahu aan dhahaya subxaana allahi wabixamdi carshiga ilaahay weynankiisa makhluuqaadka waxaa ka soo haro dhan makhluuqaadka ugu waaweyn sida cirka iyo dhulka oo laisku geeyay waxay noqonayaan xalqadda wareegsan ee silsilada o dhulka lagu tuuray dhul banaan oo lama degaan ah marka lagu tuuro yaraantaas ay u yartahay ayay la mid noqonayaan marka carshiga la barbardhigo kursiga oo carshiga kasii weyn marka la barbardhigo carshiga ilaahiy subxaanah wa tacaala malaaig ayaa xambaarsan malaaigta xambaarsan halkii malag oo ka mid ah dhegtiisa dhegtiisa ilaa koortiisa waxaa loo soconayaa bani aadan haduu rabo inuu safar galo meesha weynankiisa intuu gaaray dadka bani aadanka hadday rabaan inay ku safraan oo dhegta ay ka socdaan oo qoortiisa ay gaaraan meesha ugu dambeyso waxay ku qaadanaysaa todoba boqol iyo sagaashan sanadooday ku qaadanaysaa todoba boqol sanao wano w noola wax noolaan kara ma jiro macnehedu wxa waaye bini aadamka oo safarkaas ku jir u dhimanayaa waay marka makluuqaad makhluuqa saas u weyn waa mid kamid ah malaa-igta xambaarsan carshiga carshigaas intuu la egyahay miisaankiisa oo subxaana allahi wabixamdi ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dhahayaa wamidaada kalimaatih kalimaadka ilaahay subxaana wa tacaala intay la egyihiin kalimaadka ilaahay uu ku hadlay inta tiro la eg oo subxaana allahi wabixamdi ilaah aan ku dhahayaa mala soo koobi karaa may lama soo koobi karo sababtoo ah ilahay subxaana wa tacaala bad babaha ilaahay u abuuray iyo biyaha ilahay abuuray oo dhan haddii qad laga dhigo geedaha ilaahay uu abuuray oo dhan haddii qalin loo isticmaalo si loo qoro kalimaadka ilaahay geedahaasi iyo badweynta biyahoo dhanaad dhammaanayo intay kalimaadka ilaahay dhammaan marka kalimaadka ilahay intii la egiino subxaanallah abixamdi aan ku dhahayaa ilaahu markaad saddex jeer ku celiso salaada subax kadib waxay u dhigantaa adoo lix saacadood fadhiyay meesha aada ku tukatay oo ilaahay aad ku xuseysay ilaa salaadda duur ka imaanayso ilaahuna waafaji ducadaasi ajirka iyo thawaabka intuu la ega waad garan kartaa qof lix saacadood fadhiyay oo ilaahay uu xusaayay waa towfiiq waaye waa adag tahay laakiin qaabkana ku samayn kartaa saddex jeer inaad ku celceliso subxaana allahi wabixamdi cadada khalqi wa ridaa nafsi wazinata carshi wa midaada kalimaati ducadaasi oo kooban faafi qof kasta oe gaarto waxaad helaysaa ajirkiisa iyo thawaabkiisa qofkaas ilaahay uu siinayo mid lamida ilahay ku siinaya hadaad sheer garayso oo aad qaybiso ilaahay subaana watacaala uniyeyso dartiisa inaad u qaybinayso saaad ilaahay ugu dhawaato oo ajir iyo thawaab aad uhesho oo ilaahay ukugu dambi dhaafo oo ilaahay subana watacaala u kugu naxriisto oo nariist qofkaasi uu akrinayo ducadaasi ilaahay adoon noolukusoo gaarsiiyo ajirka iyo thawaabka حظات لما انت أنتو أنتم أخينا يدعى ذا قبر وإلهي نكوس وأقول قولي هذا وأستغفر وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.